fadhigii 82aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu shirguudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu ku helinayay madaxweynaha ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Sayliici ayaa warbixin lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire ugu horeyn waxa golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland warbixin ay ka dhageysteen wasiirka amuuraha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed oo golaha xog ka siiyay nabadgelyada guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dadaalada ay ciidamadu ugu jiraan ka hortagga arrimaha la xidhiidha sugidda amniga guud ee qaranka iyo la dagaalanka mukhaadaraadka sida oo kale wasiirka arrimaha guduhu waxa uu golaha la wadaagay in la sii xoojiyey la socodka arrimaha ka socda mandaqada geeska afrika ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay qaybta ka tahay waxaa isna golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland warbixin la xidhiidha nidaamka iyo habraaca miisaaniyadeed ee sanadka inagu soo foolka leh ee 2022 golaha la wadaagay wasiirka horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire oo dood iyo falanqeyn dheer kadib waxaa xubnaha golaha wasiiradu u soo jeediyeen wasiirka talooyin la xidhiidha miisaaniyadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka horumarinta maaliyadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire oo ku guda jira sharaxaadda miisaaniyad sanadeedka 2022 ayaa xusay in sanadkan 200% loo kordhin doono mushaharaadka dhammaanba ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland.